Soomaaliya markii dib loo unkay dowladnimadeeda waxaa ka dhacday lix doorasho oo hal madaxweyne laba mar uu soo laabtay. Madaxweyne soo dhawow, Ilaahay ha u saaro dibka badan, Allah ha kuu sahlo. Ku dhawaad 20 sano kadib burburkii qaranka, shirkii carta ee Jabuuti ayaa lagu soo dhisay dowladdii ugu horreysay ee ku meel gaar ah, waxaana madaxweyne ka noqday Dr. Cabdiqaasin Salaad Xasan, iyada oo dhidibada loo aasay qayb ka mid ah dowladnimada cusub ee Soomaaliya. Sanadkii 2004 ayaa dib u heshiisiin kale oo la xiriiray nidaamkii federaalka ee maanta jira lagu soo unkay dalka deriska aanu nahay ee Kenya, waxa uuna dalka yeeshay dowlad cusub oo beddeshay dowladdii madaxweyne Cabdiqaasin Salaad Xasan. Dowladdii la soo dhisay waxaa madaxweyne ka noqday Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo si nabad ah ula wareegay xilkaasi. 30 Janaayo 2009 Soomaaliya waxa ay yeelatay madaxweyne cusub oo beddelay madaxweynihii talada dalka ka degay xilligaasi Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Doorasho ka dhacday magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa looga adkaaday madaxweyne Yuusuf, waxaana doorashadaasi ku soo baxay madaxweynihii toddobaad ee dalka soo maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigale 2012 oo ku beegneed 4 sano kadib markii uu soo idlaaday muddo xileedkii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dalka waxa uu aaday doorasho ay suurto gashay in laga maarmo meel ka baxsan dalka in lagu qabto doorashadaasi. Waqtigaasi dalka waxa uu ka baxay kumeel gaarnimadii, waxaana dhidabka loo suray dowlad aan kumeel gaar ahayn oo nasiib u yeeshay in uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xukunka dalka si nabad ah ugala wareegay Shariif Sheekh Axmed 10 Sebtembar 2012. In magaalada Muqdisho ay doorasho ka dhacdo si xor ah oo xalaal ah 2-4 sano kadib. Farxad weyn ay ii tahay xilligii koobnaa ee 3 sano iyo barka ahaa in dalku uu soo gaaray gudihiisa inay doorasho ka dhacdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan ugu hambalweeyo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya, guusha halkan laga gaaray uu ka gaaray. Waxaan rabaa inaan caddeeyo natiijada doorashada inaan u hoggaansanahay, xaq ay tahay, ku qanacsanahay, kuna shaqayn doono. Febraayo 2017 dalka waxaa ka dhacday doorashadii labaad ee aan ku meel gaar ahayn, waxaana ku guuleystay xilkaasi madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo oo 5 sano ee lasoo dhaafay dalka maamulayay. Si nabdoon ayuu Xasan Sheekh Farmaajo ugala wareegay xilka. Waddadii dimuqraadiyadda ayaan soo qaadnay meeshii aan rabnay inayna geyso, oo ah dalkan taladiisa in si dimuqraadi ah la isku weydaarsado, ayayna soo gaarsiisay. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Maxamed Farmaajo. Iyadoo ugu dambeyntii 15 May mar kale doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan tendada Afisyoni, xilka uu kula wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay. Haddaba wadamada dhaca geeska Afrika maxaa cashir ah oo ay ka baran karaan in waddan in ka badan 30 sano ku jiray burbur, dowlad la'aan iyo dagaallo sokeeye, in si nabad ah ay uga dhacdo qur isku dhiib talada dalka? Runtii dowladnimada Soomaaliya ilaa 60-kii soo jirtay mar dhaxana way naga baaba'day oo 1991-kii, kadib dagaallo sokeeye dalka ka dhacay, hoggaamiye kooxeed ka dilaacay, kooxa islaamiyiina ka dilaacay, kadib waxaa dhacday in dowlad iskii la bilaabo 2000 carta waxaa lagu soo dhisay dowladdii Cabdiqaasin, si nabada waxaa lagu wareejiyey 2004-tii shir ka dhacay magaalada Eldoret ee Kenya, Embagati. Kadib waxaa haddana la wareegay si nabada Sheekh Shariif Jabuuti,
مر سدحات وحالو ريجي مدن حاسس الشيخ محمود اسلام قال هذا مقدش أيضا كان عادي واللي بدور شد أو وينيت أو نصامين تبنيت أو قروح تبنيت أهت صدق صنع كدب إن سومالي دورش أي كان عادو كدب وحالو ريجي محمد عبد الله فرماجو لا بدو كن إياه تدبدي تواني تدبدي في براي سديدي اسلام فرماجة أيه وحدهن وريجي لا بدو كن إياه لبعتن إلا بده مي شني تبان كيدي runtii waxa way geed socod iyo markii loo fiiriyo wadan intaas burbursanay hadana kalsoonidaas iyo jaceelkaas iyo walaaltinimadaas iyo dimuqraadiyada sameenayo waa wax aad ii aad aan dhaylsan karin in kor loo fiirin ee mudanyihiin beesha caalamka sidoo kale wadamada dariska waxyaaba inaga baran karaan waxa kamida in xukunka qof bas inuu joogo dadka iyo dalka aysan horumar u ahayn ee isbeddelka laftigiisa uu faa'iido u yahay wadanka iyo dadkaba sida ay qabaan dadka oo darasay siyaasadda Soomaaliya waxa jira duruufo badan oo madaxda Soomaalida ku qasbaya in si nabad ah xilka ay u wareejiyaan marka uu dhamaado muddo xileedkooda sida uu bidhaaminayo Ismaaciil Umar Dalmar oo falanqeeya siyaasadda wadamada geeska Afrika dumaradida qofasi qolba sibe u taqaana laakiin inaga direct election ma dhicin in direct election waxa la dhacay yani daraasadoodba ma dhacay doorashada ku subaxay ogaanina sida bal ogeyn sida wax loo hiigsaday haddana way dhacay sababtoo ah yani duruufta ayaa keentay in aan waxba diidi karin sanduuq halka la dhigay sanduuqas qofkas uu ku ridaayo marka haday waxaan la ilaado muraadi sax haday in dadka loo daro goobaha codota oo madaxweynaha jooga ama kan haday madaxweynaha yimaa mid kan inta laga door laga codeeyo oo laga adkaado oo dhaho sultidaada Cabdulla Cismaan oo kale ma garatay inuu madaxweynuhu marka uu dhiibto mafaatiixda uu taslam garay ama dhiibo markaas aad marada liikara marka wax kan inaga dumuraadiyadan waa dumuraadiyada yani waxa shalal ah oo yani jaban way marka waxaan dhigi karaa isaga ruuxsi madaxweynuhu waxa ka cusanaya in aan mar dambe tahay lagu laaban oo la dhihin Ismaaciil Cumar waa cooday Cabdikaafi waa cooday in meesha waxa laga saaro dadku police station la togo meelaha si aan anaga dhalinyaro ah iyo jiilka cusub jiilka lixaad ama jiilka aan dhahay jiilka 19aad si loo helo dhig cusub system cusub Soomaali cusub si loo helo oo xilliga jiilka yani jiilbo jiil way aadan Cabdulla Cismaan Maxamed Siyaad Barre Cabdullaahi Yuusuf Cabdi Qaasim Farmaajo jiilkaas way yani waa jiilki wax la yiraahdo madaxay rogteen jiilka inaga ah si janis loo helo waa inay mar dambe dhicinteenada hebel waa cooday intaas ka cusinay madaxweynaha iyo xukuumadda ma doonto shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda u bisil dowladnimo kadib markii ay ka soo daaleen dowlad la'aan dagaal la sokeeyay iyo dhibaatooyin kale oo muddo dheer Soomaaliya ay la daalaa dhacaysay Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha